iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay soo gaareen magaalada Buraha xarunta gobolka Togdheer urur siyaasadeed dhawaan laga dhawaaqay dalkani Soomaaliland ayaa waxa maanta soo gaaray magaalada Burco urti ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD mudane Kaysa Cabdi Yuusuf waftigani ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka SSCD ayaa gaadiid iyo dadweynaha u tiro badan waxay waftigani kaga hortageen degmada Qoyto ilaa 18 kilometir dhinaca Qooyi ka xigta magaalada Burco waftigani ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Burco ayaa gaadiidkii galbinayay waxay ku soo wareejiyeen dhammaan ballaamiyada waaweyn ee mara gudaha magaalada Burco waxaana waftigani ugu dambeyntii ay isugu soo biyeeshuteen xafiiska cusub ee urur siyaasadeedkaas uu ku yeelan doono magaalada Burco halkaasoo ay ugu diyaar ahaayeen boqolaal dadweyne ah oo u heelana sidii ay waftigani gacmo furan ugu soo dhoweyn lahaayeen gudaha gobolka Togdheer gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD mudane Kaysa Cabdi Yuusuf oo ugu horeba ka hadlay munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo waftigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedkaasi ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay dadweynaha magaalada Burco sida fiican ay u soo dhoweeyeen waftigan ballaaran ee ka socda ururkaasi gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD mudane Kaysa Cabdi Yuusuf ayaa sidoo kale ka warbixiyay ujeedada loo aasaasay urur siyaasadeedkani SSCD iyo himilooyinka uu higsanayo mustaqbalka dhow munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhoweynayay waftigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka SSCD ayaa sidoo kale waxaa la ka soo jeediyay cuqaal salaadiin iyo dadweynaha u tiro badan waxayna dhammaantood u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Togdheer ee waqtiga ololaha doorashada golaha deegaanka ay Hiil iyo Hoogba la garab istaagaan ururkani ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee urur siyaasadeedkaas uu ku yeelan doono magaalada Burco si kastaba haatee waa markii ugu horreysay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD mudane Kaysa Cabdi Yuusuf ay soo gaadheen gudaha magaalada Burco tan iyo intii lagu dhawaaqay ururada cusub ee ka hana qaadi doona siyaasadda dalkani Soomaaliland Maxamed Ibraahin Xasan Maxamed British Telefishka caalamiga Royal Burco.